السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا نطاوان إساي ملك استباوات شوكتان وحال سو قاريا منتيا نويدين كسو باهين شري استار تي في حرونتا وكولي مغالا دا هرقيسة برنامج كيني بعد سو انتي نيلا سعوتي تضباطي دي خوري برنامج كتا بعد سو عقيبا كميدا وحانو كسو قادرنا يي مانسو اما قبي كشيكين تا سوغان تا سوماليدا abwaanida soomaalida qaar badan oo kamid ah waxa ay awood u yeeshay in marka ay doonayaan inay maanso halabuuraan inay dib ugu noqdaan sheekooyinka dhaqanka iyo hidaha soomaalida oo markaas ay u barkiyaan gabayga ama maansadooda todobaadkii hore waxaanu ka soo sheekeynay maxamed ibraahim warsame hadraawi maansooyin badan oo uu leeyahay oo aynu ka soo dhex qoranay maansooyinka aynu ugu magac daray gabay ama maanso ku sheekeynta suugaanta Soomaalida. Hadraawi waxa aynu ku tilmaanay inuu yahay ragga ugu fadalada cadcad intii aanu ka gaarnay baaritaanka suugaanta Soomaalida ee aad ugu caanka ah dhinaca maanso iyo gabay ku sheekeynta hiddaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. waxaa kale oo jira abwaano fara badan oo iyaguna markaasi arintaasi hadraawi soo raacaya oo gabaygooda iyo maansadooda markaasi u adeegsada sheekha xariirta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida abwaanada aanu suugaanta u xilay arrimahaasi aad uga hadlo waxaa ka mid ah Cabdillaahi Macallin Doodan Cabdi Maxamed Amiin Maxamed Xaashi Dhamac Gaarhiye sadexba ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay Cabdi Iidan Faarax ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay Cabdi Aadan Qays Xuseen Maxamuud Faarax oo dhiqna loo yaqaanay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay Xasan Haaji Cabdillaahi Xasan Ganay Aadan Tarabi Jaamac iyo rag kale oo badan oo ka mid yihiin ragga dacda yar ee ku soo biiray waayadii dambe fanka iyo suugaanta Soomaalida oo ay hormuud u yihiin Yuusuf Cismaan Cabdalle shaacir Faisal oo Cabdi Cambalaash iyo Xasan Daahir Ismaaciil oo loo yaqaano Weersame waxa aynu caawa ama amintan aynu isla eegi doonaa hadaba bal Beyred ama tuduciyo ka mid ah suugaanta raggaasi qaar ka mid ah oo marka adeegsanaya shirka xariirta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida aynu ku horeyno doodan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay waxaa ku jira sheekada hidaha iyo dhaqanka Soomaalida in waayada kamid ah mas markaasi uu cunay nin dhalinyara odaygii wiil ka dhalay ayaa waxa la yiri waxa uu markaasi soo faysanayaa oo diyaarsanayaa gudimo xiraysa waxa uu raadco markaasi daba guraya maskii inankiisa xalay toole cunay oo uu halku maray markaasi isna raad ku daba joogsanaya waxa la yiri maskii oo meel guriga u dhow galangalcoobaya oo galgalanaya ayaa ninkii inankiisa uu cunay markaasi soo gaaraya meel aan ka fogeyn kambalka reerku deganaa ee uu inanka ku cunay gudintii afaysnayd ee xiiraysay ayuu markaasi ku sakaara tuurayaa markuu arko maskaasi ayaan darose lamu helin oo uu la waayayaa laakiin geed maska u dhowaa jiridiisa ayay gudintii oo kankoonsanay markaasi haleelaysaa oo jiridiisa markaasi laba u kala xiiraysa oo bartanka u fadhiisanaysa maskii iyo ninkii oo ishor fadhiya gudintiina markaasi ay geedkii ku jirto ayaa la isku soo gaarayaa oo loo imanayaa halkaas waxaa markaasi ka furfurmaysa gar amaba garnaqsi u dhaxaysa ninkii inankiisa uu maska cunay iyo maskii inanka cunay odaygii markaasi waxa uu ku garnaqsanayaa in maskani uu inankiisii Yaasir xalay toole markaasi dhiig miirtay oo uu cunay oo inankiisii markaasi uu geeriyooday maskiina waxa uu ku garnaqsanayaa in ninkani aanu waxba ula halin oo uu isna dilay isagoo markaasi farta ku fiiqaya oo dadkii u sheegaya gudinta isaga ku socotay xiiraysa ee geedka markaasi jiridiisa labada u kala goysay halkaas
ayaa markaa ay ka abuurmaysaa ama ka bilaabmaysaa sheekadu cabdillaahi macalin doodaan ilaahay naxariistii jannaha ku wax ka waraabiye halkaas ayuu gabay ka bilaabayaa isaga oo sheekadaas soo xigelaya waxaanu leeyahay maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadayay guurtida markii loo wacee talada loo guulay cid guraadha sheekada markii goobta laga waayey waa loo garniqi kari waayey oo arrin adag bay noqotay maskaa iyo ninkaasi in loo garqaado maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadayay guurtida markii loo wacee talada loo guulay cid guraadha sheekada markii goobta laga waayey waxay gocatay ee eersatay ee gabagaba u diiday waa masaartu xididkay gashiyo gabanka yaasiire mashkiladda weyn ee xalka loo waayey waa gudintaasi geedka jiriddiisa gashay iyo geeridii gabankaasi yaasir ningani iyo libaax waa og yahay kii galladiyaaye adoose goomanaada kolka iila gudboonaato nacab aan iskaga kaa gudbiyo hiil gabaabsiyaee geeridii aan kaa celin jiraan gudin u soofayn nabarro shidayey oo gubayey cabdillaahi macalin doodaan 1980-nadii ayuu gabaygiisa markaasi oo siyaasi ahaa u barkinayaa dhinaca sheekada hiddaha iyo dhaqanka soomaalida gaar ahaan kaalinta awrku kacsiga iyo loolanka siyaasadeed isaga oo u gol lahaa xilligii mucaaradadii soomaalida hubaysnayd ee s s d f iyo s n m ee 1980-nadii dagaalka kula jirtay taliskii soomaaliya ee maxamed siyaad barre ayaa ilaahay ha u naxariistay abwaankii wadaniga ahaa cabdi muxamed amiin ilaahay ha u naxariistay waxa uu soo qaadanayaa adeegsiga sheeko ka mid ah kuwa dhaqanka iyo hiddaha soomaalida nin barbaar ah oo markaasi xoog weyn ayaa gabadh gashaantiya oo reer islaamihii dhalay markaasi uu doonayaa inuu xoog ku muquuliyo oo wixii uu uga muraadka lahaa markaasi kaga qalqaashado markii taasi dhacday ayaa inantii waxa ay u qayshanaysaa hooyadeed oo aan markaasi ka fogeyn amaba joogtay meel aan ka durugsanayn waldays ama qaare ayay islaantu soo qaadanaysaa oo markaasi qolqolkeeda taallay oo barbaarkii oo inantii ku raran markaasi ay ku qaadqaadaysa barbaarku inta uu inantii ka boodo ayuu hooyadeed markaasi isku laba rogayaa oo isku qaadayaa inantii baa u hollanaysa markaasi inay hooyadeed markaasi markeeda u gurmato oo barbaarkan qaatan ee gardaraawiga ah markaasi ay ka dulkiciso inantii ayaa markaasi ay hooyadeed ku odhanaysaa hooyo heblaayoy aniga ayaa qadaf iyo qalluuc sameeye qoodha lama dila ee inanka iska da wax shidaa oo weyni meesha kama jirta cabdi maxamed amiin ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye sheekadaasi ayuu adeegsanayaa oo markaasi u barkinayaa maanse uu leeyahay waxaanu odhanayaa wiil qooqay baa beri gabadh reer kursanayeen isagoon u amar qabin oo qaadi loo geyn xoog kaga qalqaashaday qaylay ku jiido buman hooyadeeyey ninka iga qabay tiri habartiina qaaray qolqolkeeda ku ogeyd qabatiisay laba jeer yartu way u qalanto baruurteeda qaar buu bishimaha ka qoystee intuu qaarka kala gacay islaantii ku qalami yidhi iyadoo qiyaastii qaabkeedii mooday qiirootay inantii qaar bay la boodo kaga qaad kolkay tidhi qosol habartii laga riib hooyo qaali luuley anaa qalad sameeyey qoodhax qoodha lama dilay tidhi qabuuyoontay inantii qowl waxaa ka soo baxay ilaan qaawintaydiiyo qalashada waraabaha qayladan miciin biday igama aanad qabanine adigaa hunguri qabay oo qooqsoo waday waa tahay sheeka xariirta soomaalidu meelo badan ayay gacan towaalaysaa iyada oo markaasi ku baxsanaysa sheeko iyo erey iyo hawraaray markaasi doonayso
heestan amaba maansadan cabdi maxamed amiin allah ha u naxariistee waa halka laga yidhaahdo ee maansadii hadgaawina aynu ku soo qaadanay ee hayaay cabdilqaadir hareer qaba awrka waa awrku kacsi sida qaalibka ah haddaba hal abuurada soomaalidu waxa ay gabayga ama maansada sida aynu marar hore soo tibaaxnay u adeegsadaan oo ka soo qaataan markaasi degaanada soo jireenka ah ee hiddaha iyo dhaqanka si markaasi fahamka toyashadoodu u fududaato si sahlana markaasi dhegta ay ku dhacayso ama maqlaysa ereyadaasi ama isha daawanaysa ay u fahmaan amaba ay ugu jilcaan cabdi aadan qays ayaa ka mid ah abwaanada soomaalida ee maansadiisa u barkiya sheeka xariirta hiddaha iyo dhaqanka soomaalida waxaanu soo qaadanayaa oo ka mid ah ereyadan maansadiisii ka midka ahayd kuwii silsiladii siinleyda 1977-nada hurgaantoodii waxaanu yidhi sasabada dhallaankee suulcayn iyo dhegdheerlihi markaan qaydka sidaniyo sabin layna bari jiray marunbaa salkeedii mise sabinka uunbaa lagu seexin jiray waah suulcayn iyo sheekooyinka ay ka mid yihiin dhegdheer iyo kuwa la midka yihii had iyo goraale waa kuwa caruurta lagu bajiyo ama lagu sabo ama lagu wiirigeliyo iyo waxyaalaha la midka cabdi aadan qays waxa kale oo uu soo qaadanayaa sheeko kale oo dhaqanka iyo hiddaha soomaalida ka mid a oo ka soo jeeda maska bahalkan la yidhaahdo waxa uu cunaa baa la yidhi goodaadooyinka waxaa ku jira baa la yidhi qaar aanu maska markaasi cuni karin oo uu iska ilaaliyo haddii uu ku tala xumoobo marka uu ugaadhsanayana ee uu qabtana wuu gartaa in goodaadadaasi ay tahay tii halista ahayd ee malgi lahayd markaasi haddii uu liqo waxaa la yidhi goodaadadaasi wuu ku dhimanayaa haddii uu tufana wuu indhabeelayaa oo markaa sun bay ku saydhaysaa hase yeeshee si uu markaasi uga badbaado waxaa la yidhi goodaadadaasi wuu lalansadaa oo sitaa ilaa ilaahay si uun u kala furdaaminayo arrinta sheeka xariirta soomaalida isagoo soo qaadanaya cabdi aadan qays ayaa waxa uu lahaa maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayee qorratada markuu helay afka qudura loo geli markuu qoomay kala garay inay laba qisaasood qoortiisa sudhan tahay waa inuu dhintaa ama indhabeela qaad oo ma dhigi karo qabay oo ma liqi karo ha qaniinsanaadun ayuu cabdiqays lahaa sheekooyinka mala awaalka ah ee dhaqanka iyo hiddaha soomaalida hadalka ayaa lagula baxaa waxaana lagu soo dhaweeyaa fahamka sheekada waxa ay alaaba u dhexeeyaa sheekooyinkaasi caruurta iyo waayeelka labadaba waxa ay ka hadlaan nolosha bulshada dhinacyadeeda kala duwan docdii kolkaa loo eegaba waxaa ku qaniya sheekooyinkaasi af soomaaliga taariikhda kasmawadareedda ummadda iyo waxyaalaha lamidanka ah waxa ay markaasi taabtaan meelo halis ah sida saami qaybsiga iyo cadaaladda hunguriga dhegweynida dhiiftoonida caqli badnaanta gubanimada iyo deeqda abaalgudka iyo abaaldhaca xornimada iyo cabirka maskaxeed cabulinta iyo gurinta maanka isla weynida qooqa iyo kibirka iyo waxyaalaha kale ee la midka ah maxamed xaashi dhama ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ee waxa uu ka mid yahay abwaanada soomaalida ee sida mugga iyo miisaanka le maansooyinkiisa looga helo adeegsiga sheekooyinka hiddaha iyo dhaqanka soomaalida kelitalisnimada iyo caburinta aadmiga garashadiisa markaasi cabiraya waxa aynu u soo qaadan karaa sheeko ku saabsanayd nin timajaro ah oo kolkaasi xoog ka helay nin boqor ah oo waddankiisa u talin jiray oo timaha uu u qusayn jiray xogtii ciduu u sheego ayuu ninkaasi timajarahiihii waayey
warkii ayaanu la foolqaadayaa. Dabadeetana god inta uu qodo ayuu u sheegayaa oo ku aasayaa xogtii iyo iintii uu ka helay ninkaa boqorka ah ee kilitaliska ah, oo haddii uu markaasi ka waramo xogtaa uu helayna isaga qoorta laga goynayo. Wuxuu gaariya markaa odhanayaa, maraan gaban ahaa beri galabaan cadowgay geeduu fadhii jiray sheeko gaaban kaga guray. Wuxuu yidhi, guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiise wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado galxiir baasirtii helay. Gudo buuse taransaday garashadu u sabab tahay. Nin gefaana laga dhigay hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro garay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal. Hadba giirka loo kiciyey galdaloolada uu helay inay gudubta loo diid. Isna waa gartiisii liqi waagisiinkii warguntamay la foolqaad. Hadba gaadhka meel dhigay dadka uurku googo'ay sida garaac ka wada qari. Sida naag shinkeed go'ay ganacyadu hambaabuqee gabashana miciin mood. Goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen gelin dhexe rugtiisii gurigii ka soo bood. Gudcun beegsay duurkiiyo gelimada dugaaga leh mugdigii galaydhkiiyo garanuugtu kala diree. Wuxuu gebi dhacleeyaba kolkuu waaguc galac yidhi geed hoosti faadh faadh sida bahal god dheer quday dabadeed gafuurkiiyo garga ciidda saariyo. Intuu fiirshay geesaha goofkii xogtuu helay gaagaabsi ugu sheeg. Durucdiina gaadhsi inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Geesigu warkiisii ku cabulay kolkuu ganay garbihiisa laga duul gebigiis fudayd noqoy goobtiina aasiyo ka horgufay go'iisii galbay oo ka sii socoy ka gadaalla meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Boqorku geesuu ahaa, geesahana wuxuu ku qarin jiray cumaamad. Markii galxiirku amaba ninkaa riislaha uu yimina ee uu garka ka xiirayeyna geesahaas ayaa u muuqday uu markaa sheekadeedu halkaa ku aasayo. Waa kilitarisnimada iyo markaa hadimooyinkiisa. Marka dadka loo la caburiyo ee loo diido inay hadlaan inay gaadhayso heer ay xitaa dhulka qodaan oo markaa xogtii ay hayeen iyo iimihii ay hayeen ay maqleen ku aasaan. Beri kale waxaa la yidhi nin fule ah ayaa goob kala fiidkii hore ah lo ku soo xareeyey. Lo'du way irmaanayd baa la yidhi, oo markii weylihii loo sii daayey ayaa weyl ama dibi yar oo weylaha ka mid ahi xeradii weydaartay oo markaasi meel gudxuree durdurmiyey. Ninkaa fulaha ah ayaa markaa dibigaa yar oo uu ka baqay in loo diro la hadlaya oo ku yidhi, waar dibiyow ama weylow, anigana ha iga dhigin nin baqaya oo aan kusoo qaban karayn, adiguna markaasi ha isku loogin bahalka. Waayo waxaa la yidhi meesha waxay lahayd dugaag dad iyo xoolaba aan kala aqoon oo halisa. Deedna sheekh xariirtaas ayaa ah abwaanka xasan xaaji cabdillaahi xasan gani, aabaha degaanka iyo markaasi carada dhulka iyo cimilooyinka uu soo qaadanayaa oo maanse uu leeyahay uu adeegsanayaa. Waxaanu yidhi xasan gani, weylba nin waa yidhi adiguna waraabiyo hays cunsiinin weeraha, ana ruux wahsanayo orod waayey hay tirin dhiinwaalna yuu gurin. Waa sicii weylka dhalay ee dhiinwaal. Aniga adiguna bile iyo haysgelin in weerar ku cuno iyo bahal iyo dhurwe, anigana ha iga dhigin nin baqayo oo ku gaari waayey oo aan ku soo celin karayn. Hooyadaa sicii ku dhalayna yaanu kaa goblamine soo joogso
barnaamijkeena baadisoo ee caawa ama aamintan intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaanuna idiin haynaa qaybo kale oo iyaguna markaasi ka sheekaynaya godka aynu ka hadlayno ee ku saabsan gabay ama maansa ku sheekaynta suugaanta Soomaalida ah oo aanu ka soo qaadan doono haddii alla idmo toddobaadyada soo socda abwaano kala duwan iyo siyaalaha markaa ay u adeegsadeen maansadooda iyaga oo ka soo dhimbiil qaadanaya ama ka soo dab qaadanaya deegaanka sheeka xariirta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Inta aynu mar kale kulmi doono waa Maxamed Baasho idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambaqaad ka geeniga.